ayadoo guud ahaanba waddanka islaamka laga ciiday maalinta koowaad ee ciidul adxa ayaa maamulka gobol kiiraan iyo sidoo kale kan degmada beledweyne waxay boqolaal qof ah ku sugan gudaha magaalada beledweyne ka hor sheegeen inay la wadaagayaan farxadda ciidul adxa. Dhanka kale magaalada jaweel ee gobol kiiraan ayaa waxaa gaaray duubab dhaqan oo horkacayay ugaas cusmaan, ugaas cilmi, ugaas cumar. waxaan halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada jaweel. ugaaska ayaa boqolaal qof ku dhow dugaday waadiga magaalada jaweel. wanaagsan saad u leedihiin gabdho iyo rag iyo akhyaar iyo aqooyahan iyo warkan hadduu iga fa oo iga daldamaraa layga ahaado waa farxad. 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor siday ahayd keliga ma aha, maasha allahu waxaan leeyahay hambalya hambalya hambalya. ayaantan waa joogay ilaa 15 biri 20 kudhow. waxaan sugayay inaan adeenla iidaysto. howlahaan u imaadeen meel fiican ayay noo mareen. inaan dadkaan ka wareysto aan macnahan u imaado ayaan socdaalkayga ahaay aleeyay ilmaha iyo akhyaarta iyo aqoonyahanada iyo odayaasha dhaqanka. waxaan leeyahay hambalya sida meesha joogtiin waxaan leeyahay hambalya. ilaahay waxaan kumariyaa gobolka hiiraan reer hiiraan oo degmadaha isla degan. ilaahu sanadkaas sanadkiis kala barwaaqateen. ilaahu gabdhaha ilmo badan iyo wiilal badan ka keen. ilaahu biyo waa lahale batrool keen. kormeer kadib waxa uu ku tegay beeraha iyo sidoo kale isbitaalka guud ee magaaladaasi jaweel. maxamed toone ciilaw, wararka telefishinka star beledweyne.